wararka naga soo gaaray gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada amaanka ee maamulka Puntland ay fashiliyeen qarax nooca miinada oo lagu aasay qayb ka mid ah magaalada Boosaas ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada booliska gobolka Bari iyo kuwa loo yaqaan BSF oo hawlgal ka sameeyay agagaarka masjidka Rashid ayaa ka hortagay qaraxaas taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Hussein Cali Maamud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa lagu qarxiyay guri ku yaala halkaas. Sidoo kale taliyaha ayaa mahad celiyay ciidamada fuliya hawlgalka isagoona intaasi ku daray in miinadani loo doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka. Gaashaan la sare Hussein Cali Maamud ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamka amniga si looga hortago fashilka lidka ku ah nabadgelyada. Magaalada Boosaas oo xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa inta badan weeraro gaadma ah iyo dilal qorshaysan ka fuliya kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe ciidamada Puntland ayaa kordhiyay hawlgallada lagu xaqiijinayo magaaladaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga Star TV.